kulan wacan gabi ahaan ba asxaabta ku xidhan channelkani balbalaarsha media production haddaad ku cusub tahay channelkani subscribe garee si aad nala wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyay ee dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya dal kastoo aad aragto meel walba waa qiiqaysaayo yabantu waa qiiqaysaayo dhul badana waa qiiqayaayo waa tan dagaalka kowdi iyo lixdeedan haddana ubadkii maanta qaar waa tahriibaya qaar waa saaqidaya maanta ubadka inanta aynu haysano inanka dhadaa badna ilaahay horta waa inoo barakeeyo waa inoo wanaagsan qaar boqol qof haystaba inantaas ayay dhaantaa ilaahay tii ina anfacda ilaahay haynooga dhig amiin waxa weeye inantaa yar anigu indhahayga maanta ka jaay waxa weeye inanta la hadal inanta markula ha dagaalin inanta xumaan ha tusin inanta weji xun ha tusin inantaa yar sidaad uga shaqaynayso iyadu ka shaqaynwaxa weeye waa inay horta aabe inantaydii rum ahayd ee ilaahay siiyey ee ummadda dhulka joogta iyo aadamaha aan u jeclaayay ifka waad nagu deeqday aabe aqoontaada hagaaji oo inamada yaryar ee idil feebarka haysta iyo moobilka iyo iskiibka kaala hadlaaya aabe iska ilaali kowdhe aaba aqoonta horta cidikaala dadaab mayso aabe waan ku ogahay kalsooni baan kaa qaba aabe maalintii intaad iskuulka ku maqantay aabe waan kaa warwaraa
ما هذا هروس صعوبة قرأ كان قوانين ما هقول يودي هروس صعوبة.